السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تقالي وأذن سلامي الكادي قد داوني سوا جنر كيغا ولا لها إسجعل وأني قا حليمة أصحاب تا ما أنت محان إذين وداها محان إذين هايا ما أنت وحاواي هرتا فيديو غان لو أسبوع كهر أن صوت دوبي لكن وقت غا إيسا ميحي واي سوا مقلقين لكن إن شاء الله مردو إنسو غارة بري هدو إلهي راهدو marka asxaabey dukaanka kaanan aaday waxaan ka doontay laba makiinad oo makiinadaha iga halaabay marka laba makiinad oo ka doontay marka xaasira asxaabtaadana dukaanka xoga wareeji marka waxaas ila arka asxaabey dukaanka dhaxdiisa dukaanka ama dukaanka ugu jeclaa waa dukaan weyn oo maasha Allah hadda gashid wax kale banaanka ma ka doonaysid asag leh kasoo adeeganay dukaanka kuma leexanaysid marka waxaas haddii guriga imaade waxaas makiinadan soo ruuxa oo makiinadan antii oo mishiinki tii qaxwada lagu karinayo kafee lagu karinayo waa taas waa ka hor furay laakiin midan kale waxaan ir asxaabtaan waxa la qaybsan in maxaa dhacay marka saas aad in la soo qaybsado hadda waa furfuray waa taas aad kartoonka ka bixiye bacdi aan hadda ku jirtaa marka ila fiirsada asxaabey insha Allah asxaabey saan u caafimaad qabnina oo caafimaad qabtin ayaa idin rajaynayaa أسعد تقالي من أربع أجيوكتان عافي ما تكون ولادة أنت هبين أطاين هبين وناكسن أنت مال أطاين مال وناكسن مرك أصحابي قف أصحابي هدامو قف تهدي أتهي كنفع ومرك كوه الرئيس سبسكراب نوات نهج جنبلي الكنفورة سا فيديو والبان وصوت دقاء ولا سعتد لايك تنو النصار هداتا أصحابتين هرونا رجوكتين أهد أقوم على سنتهين marka asxaabey waa ka saad oo intu tusaya makiinadan mid mashiin karo iga halaabay halo ahaay laakiin midka cabitaanka lama soconin hadda laba waay mid cabitaan iyo midka kale qudarta lagu shiito waay marka aan midkaas qudarta lagu shiito aad aan jeclaa wax oo diidaaya malahan wax walba ku shiida hilib hadhin qudar ay nooc hadhin ku shiida kan waa cabitaanka marka insha Allah markii aan isticmaalay dooda yiraahdo in la soo qaybso doona marka waxaas asxaabey ila fiirsada aan taxan sir asxaabtaada la qaybso marka waxaas ahay ayaan taan guriga la soo xirxiran yahay karoonaan ilaahay aan ku arqaado inta islaana ku dhimatay ilaahay oo naxariisto inta oo haan allah ka qaad annagan ilaahay nama soo gaarsiiyo marka asxaabteyda qaaliga waa idin jeclaha meel walba adduunka aad ka joogtiin farxad iyo caafimaad ku noolaada marka waxaas walaashin makiinada rarakibaysa waa ku qasbanaa inaa idin tuso oon wixii igu soo kordho idinla socodsiiyo marka waakaas asxaabteyda qaaliga idinkana janaalka hore u wada janaalkiina waa janaalkiina waa janaalka ummadda soomaaliyeed uu ka dhexeeya marka subscribe kana noo dhaha like kana noo saara marka insha allah hor noo wada waakaas asxaabteyda wixii weli waa idintu tusooya makiinadaha weli waa idin wada sheekadooda waa kaasa kan harto meel oo galaayo aan hadda ku wareersanahay marka insha allah anaaba la qabsan doono hadda kii hore iga halaabay saamaba ahaanba nooc kale oo ahay caagadahan ma wadana marka midkaas kaleetana waxaa waaye kii qudaarta lagu jarjarayo kan cad iyo kaas kale way iswataan waa fahmi la'ahay laakiin insha allah anaa fahmi doono markaa cabbaar haayo marka mid kale la socdo oo karootada iyo qajaarka iyo wax oo diiday malaha basasha waxa dhan ku jarjarnaysaa hilibka xataa uu ku shiida makiinada kale oo afka sakiinta laheedoo wata wax oo diiday malahan ku dhan marka kaas asxaabteyda qaaliga ila daawada insha allah inaad ka dugo doontiin ayaan rajaynayaa marka waxaas isku soo duceyna insha allah video ku xigo anagoo caafimaad qabna iyo idinkoo caafimaad qab ilaahay isku keensoo celiyo markaas qaaday waxaas ila fiirsada buugga lagu soo gaday buuggana aan ka fiirfiirna bal meela ay caagas meesha u galay aan fiirfiirnooyaa marka waxaa waa step uu qoran yahay step-stepkiya marka aan raaca haduu ilaahay yiraahdo kolay meesha uu gali doono oo arki doona marka waakaas ahay warkii aad ku daalininha daawasho waa anhaj marka waakaas asxaabteena qaaliga ah hawshana waa taas waa noo socotaa wayna soo gabagaboobaysaa waakaas ahadda insha allahu tacaala waxaan rajeynaa inaa ka bogan doontiin
كومنتكنا اي سو قر مهم و ايها ان شاء الله فيديو غا فيديو كحيغو وحا ادين كغا تغيا اصحابي ادكو عافمات قبتين اي انا عافمات قب انو الهي مركا نسوكين سو علي ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، في امان الله.